dhowr toddobaad oo isbitaalka xamar hospital ee magaalada muqdisho uu waday wacyigelin ugu talagalay bulshada soomaaliyeed, kuwaasi oo lagu wacyigelinaya xanuunada muhiimka ah inay dadku wax badan ku ogaadaan oo ay ka mid ahaayeen dhiigkarka, sonkorta, sidoo kaleta kaliya xanuunka dhalmola-aanta ragga iyo dumarka, iyo weliba sidoo kaleta mawduucyo kaleta oo muhiim ah. Ayaa maanta magaalada muqdisho isbitaalku wuxuu kusoo gabagabeeyey wacyigelintaasi bulshada soomaaliyeed uu sameynayay. Wacyigelinta waxaa ka qayb qaadanaya qaybaha kala duwan ee bulshada soomaaliyeed, kuwa waxbarta iyo kuwa iminka waxbarashada ku jira, iyo sidoo kaleta dhaqaatiirta kala duwan ee ku nool gobolkani Banaadir. Maamulka isbitaalka xamar hospital ayaa waqti waxa uu ku bixiyey sidii loo soo afjar lahay xanuunadani dadkan looga wacyigelin lahaa, maadaama bulshada soomaaliyeed xagga wacyigelinta aysan jirin. Isbitaal hore ugu dhiiraday in wacyigelin intaas gaarsiisan loo sameeyo. Maamulka isbitaalka xamar ayaana ka warbixiyey dadaaladii lagu jiray muddada toddobaadka ah iyo qaabkii wax u socdeen, waxauna yiri: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alaabaa mahad iska le. Marka koowaad, isbitaalka takhasuska ee xamar hospital waxaa la furay taariikhdu markay ahayd 8/12/2022. Muddadaas oo furnaa isbitaalka, Allaah wuxuu u hirgeliyey inuu qabto isbitaalka shaqooyin aada u waaweyn, taasoo qaadan lahayd muddo aada u fog, ugu yaraan 2 sano shaqo lagu qaban lahaayo. Waxuu Ilaahay noogu suurtageliyey inaan ku qabanno 2 isbuuc. Dadaalka aan sameynay aweed, alxamdulilah. Isbitaalka shaqooyinka oo qabta waxaa ka mid ah inay oo daryeel caafimaad u fidiyey bukaano badan oo isbitaalka soo booqday muddadaas oo furnaay, oo lagu guuleystay in insha allah loo sameeyo daryeelka caafimaad ee isbitaalka ugu baahnaayeen. Sidoo kale isbitaalka waxa uu fuliyey daryeel caafimaad, kuwaasoo isbitaalka uu siiyey bulshada soomaaliyeed qaybo ka tirsan, gaar ahaan qaybaha barkacyaasha oo aan awood u lahayn inay iska bixiyaan kharashaadka caafimaadka. Alxamdulilah, waxaan maalgelinay, waxaan u sameynay baaritaan iyo daaweyn, inay fiisato lacag la-aan ay ku helaan dhammaan. Alxamdulilah. Sidoo kale isbitaalku waxa uu daryeel caafimaad oo free ah u sameeyey dadka baahiyaha gaarka ah qabo, oo ugu yara kuwa qaybta oo indhoolayaasha. Qaybahaas oo daryeelka caafimaad ee free-ga ah oo isbitaalka uu sameynayo dadka danta yar iyo bulshada qaybaheeda hooseeso, insha allah waana sii wadi doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Sidoo kale isbitaalku waxa uu ujeedooyinka loo furay ugu horeeyey inuu daboolo baahida caafimaad ee waddanka ka jirta. Alxamdulilah, qaybta ugu weyneed waan ka qabanay oo dhaqaatiir aqoon iyo khibrad leh isbitaalka ka howlgala. Weli waa baahida caafimaadka waddanka ka jirto way ballaaran tahay, wayna jirtaa. Waxaan u diyaarsannahay qalabka ku habboonaay oo lagaga maarmi karo in caafimaad dibadda loo aado inaan waddanka keeno, insha allah qaarkoodna waa noo dalban yihiin. Sidoo kaleta waxaa ka hadlay gunaanadka munaasabadani dadka markaasi lagu wacyigelinayay Cumar Sheekh Axmed Cumar Shaam oo markaasi ku hadlayay afka warbaahinta. Sidoo kaleta waxa uuna Cumar markaasi kaga mahadceliyey isbitaalka doorka ay ka qaateen ee wacyigelinta bulshada, maadaama uusan jirin isbitaalka xamar isbitaalka ugu horreeyay wacyigelinta bulshada. Annaga haddaan nahay baaxadda saxaafadda, waxaan isugu jirnay telefishinno, waxaan isugu jirnay idaacado, waxaan isugu jirnay kuwa oo muxuu ahaay oo beeshaj ah ayaan isugu jirnay. Waxaan istusnay isbitaalka waxyaabaha uu qabanayo marka uu soo bandhigay, ayaan waxaan garanay inaan la shaqayno, sababtoo ah saxaafaddu waxay mar walba ay ka turjuntaa waa bulshada qeybaheeda kala duwan ee magaaladan Muqdisho ku nool iyo kuwa gobollada joogan intaba. Waxaan soo shaqaynaynay muddo 7 maalmood ayaan isbitaalka la shaqaynay, horey uma aysan dhicin isbitaal sidaas oo kale ay saxaafadda ay ula shaqaysay. 7 maalmood oo kontini ayaan maalin walba waxaan tabinaynay bulshadan, aan ku wacyigelinaynay qaybo ka mid ah cudurrada jira. Dadkeenna waxaa aada ugu badan waad ogtihiin waa sokorta iyo dhiigkarka. Inta waa kasoo hadalnay isbitaalkana wacyigelintaas iyo fanka ku baxay, waxaan uga mahadcelinaynaa maamulka iyo shaqaalaha isbitaalka oo ayagu bixinayay. Waxaan kale oo aan kasoo hadalay dhowr cudur oo kala duwan, kuwaasoo runtii bulshada ay aada u daninayay. Annagana haddaan saxaafadda nahay, mar kale iyo mar kale runtii waa u mahad celinaynaa hawsha baaxadda leh ee isbitaalka maamulkiisa, shaqaalihiisa iyo dhaqaatiirtiisaba ay qabteen, waayo shalay waxaan maqaati aan ka ahayn ajaanib iyo soomaaliba waxa meeshan jooga oo dhaqaatiir ah inay u shaqaynayeen dadka baahiyaha gaarka qaba iyo dadka kale. Runtina waa dadka aan ka turjunno waaye. Waxaan rajaynaynaa inay wada shaqaynta isbitaalka iyo saxaafadda qeybaheeda kala duwan inay sidaa joogto ay u ahaato mar walba. Taasi waxay keenaysaa bulshadu inay isbitaalka hadda inta taqaano
يا أنت أنا قانون بأنه سوين وقار إسبتال كان يقعد إنه يمد بالشدة التاجن خرنت وأنا إذا كذا ما دعلينا وركي أنا كل هذا متشعلي لكن أنا قاعد أنا بحث صحافة جارهان تلفزيون هذا إنشابيل يونيفرسال دالسن وحياتي إذا لتشو أنت إذا لتشو كتكم داين وقدم بنتي إنه حسيت وكلت تم مدرسة صحيرتان ككهل لغاتير تجانب تا إسبتال كحمر هوسبتال كوسكن مت كم ده كاسي أو فرين وعي قلنا بالشدة الصومالية وجد بيي وذلك من أجل التعارف مع بعض ومن أجل التعاون في سبيل تحسين الأداء في هذا المشفى. في البداية أشكر الدكتور محمد وكافة الأطباء العاملين في هذا المشفى وأشكر كافة الممرضين والممرضات العاملين أيضا في هذا المشفى وآمل أن يكون التعاون بينكم أو العمل بينكم بشكل أخوي ووثيق ودون حصول أي حساسيات أو دون أشكاليات ويكون الهدف الرئيسي الذي نعمل من أجله هو تحسين الأداء لهذا المشفى وتحسين سمعة هذا المشفى بالمقارنة مع بقية المشافي الأخرى في سبيل خدمة شعبنا وأهلنا ومواطنينا في الصومال وفي مقديشو خاصة والشكر للأخوة الصحفيين الشكر الكبير الذين ساهموا في نقل الصورة الحقيقية لهذا المشفى لوقع هذا المشفى ولكادر هذا المشفى إلى الصحافة والتلفزيون والراديو وكافة وسائل الإعلام الاجتماعية. محمد عبد الله الشبلي تيفي مقدشو.